halkaad nagala socotaan waa tv-ga kalsan studio uu ku leeyahay magaalada hargeysa. iminkii haatanna waxaad ku soo dhowaataan warbixin aadin ka diyaarinay kadib maalintii shalay wareegta uu soo saaray madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi. wareegtadaasoo ku aadanayd in dib gacanta lagu soo celiyo hantidii dowladda qaybo ka mid ah kuwaasoo kale ahaa haamihii shidaalka ee magaalada berbera, madaarka cigaal oo qaybo ka mid ah oo dhanka amniga ah. haddaba waa imisa kale ayaa ka maqan xukuumadda oo ku maqan shakhsiyaad gaar ah? haddaba inta maqan ee aan ilaa hadda aan gacanta dowladda aan ku soo noqonin iyo intii ay bixisay xukuumaddii ka horreysay tan ee uu hogaaminayay madaxweyne Silanyo, waxaa warbixin idinka diyaariyey wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daawud. maalintii shalay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wareegta ka soo baxday xafiiskiisa lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliland si rasmi ah gacanteeda ugu soo celisay maamulka saddex ka mid ah goobihii dowladda ee xukuumaddii hore. madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu hogaaminayay ay u gacan gelisay shirkada gaar loo leeyahay saddexdaasi goobood oo kala ahaa kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbero oo gacanta loo geliyay shirkadda BOG, ammaanka madaarka magaalada Hargeysa oo isna maamulka gacan ku hayntiisa ay la wareegtay shirkadda SRM, iyo sidoo kale qaybta baarkinka ee madaarka cigaal ee magaalada Hargeysa oo ay maamulaysay shirkadda lagu magacaabo Ibas. tallaabadaasi uu madaxweyne Biixi qaaday waxaa si weyn u soo dhaweeyay guud ahaan shacabka Soomaaliland, mucaarad iyo muxaafid, kuwaasi oo baraha bulshada iyo warbaahinta ku muujiyay sida ay ula dhacsan yihiin go'aanka ku dhacalay ee Master Biixi kula dhiiraday gacan ku soo celinta saddexdaasi goobood ee laamaha dowladda ay gacan ku haynteeda maamulayeen shirkadaha gaarka loo leeyahay. haddaba marka laga taga soo celinta saddexdaasi xarumood, waxaa bulshada Soomaaliland si weyn maanka ugu haysa, isla markaana ka dhursugaysa in madaxweyne Biixi marka la awoodiisa uu isticmaalo goobo kale oo xukuumaddii ka horreysay ee isla xisbi kulmiye ka dhalatay ay jeebka ugu riday shaqsiyaad iyo shirkada gaar loo leeyahay, kuwaasi oo markii la wareejinayo uu ka dhashay muran xoogan, isla markaana asxaabta mucaaradka Soomaaliland ay ku tilmaameen goobo cid gaara lagu naasnuujinayo. waxaana ka mid ah xarumaha dowladdii hore ee Axmed Siilaanyo ay ka saartay gacanta dowliga, isla markaana ay beddelkeeda u gacan gelisay shirkada gaar loo leeyahay warshadii laydhka ee magaalada Hargeysa. bixinta liisamada gaadiidka oo ay hore gacanta ugu haysay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo shirkad gaara la siiyey, iyo sidoo kale warshadda laydhka magaalada Berbera iyo goobtii kalluunka ee Nakfista isla magaalada Berbera, guryihii askarta ee magaalada Burc oo la siiyey ganacsato gaara, iyo weliba dekedda caalamiga ee magaalada Berbera oo laga kireeyey muddo 7 sano ah shirkadda DP Well ee laga leeyahay dalka isu taga Imaaraadka Carabta. madaarka caalamiga ee magaalada Berber oo isna loo gacan geliyay isla dowladda Imaaraadka Carabta oo ka samaysatay saldhig military gacantana ku hayn doonta muddo 25 sano ah sida heshiisku dhigayo. dhammaanba goobahan iyo goobo kala duwan oo ku kala yaalla guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland ayaa iyaguna qayb ka ah goobo ay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo dantii guud shakhsiyaad iyo shirkada gaar loo leeyahay gacanta u gelisay. waxaana bulshada Soomaaliland si weyn ugu diirsatay go'aankaasi uu shalay ku dhaqaaqay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uu gacanta dowladda ku soo celiyay saddex goobood oo ka mid ah goobaha muhiimka ee dhinaca dakhliga dowladda. waxaana ay weli rajeynayaan shacabka Soomaaliland in marka la maqlaan madaxweyne Biixi oo ku sii socda soo celinta laamihii dowladda ee dakhliga lahaa ee shirkadaha gaarka la siiyey, waxaanay shacabku weli sugayaan dhaqangalka halku dhigiisii ahaa madaxweyne Biixi xilligii ololaha hoggaan go'aan leh iyo horaa loo soconayaa. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.